sanadkii 2017kii markii xukuumadda cusub la soo dhisay waxaan runtii dhaxalnay hawo soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa laga maaqo. waxaan dhaxalnay dhaqaalihii naga soo geli jiray hawada soomaaliya oo ku jira gacan hay-ado kala duwan oo ka tirsan United Nations. waxaan la wareegnay shaqaalo soomaaliyeed ee ajnabi isugu jira oo u shaqeeya hay-ad kale oo ka madax bannaan waddanka. alxamdulilaah, waad arkaysid maanta hay-addu meesha ay marayso, duulista rayidka meesha ay marayso maanta waad arkaysid. waxaan maanta u dabaaldegaynaa marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado diyaaraddii hore ee uu sheegay ee Muuri uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaaday, diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register gareyso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, bilotyada, civil aviation, dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada, intaba in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaasoo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka. bishii juun 2018kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha 2-da 2019 waxay la mid tahay maalintaas oo kale. waxaan soo gaarnay ganacsata Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo oo ku wareegaya waddamada dariska oo ay kala yihiin registration qof u sameeya. maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta waddankoodii hooya iyaga oo jooga ayay registration-koodii ka helayaan. bilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantay u dejisay waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunkao dhan laga aqoonsan yahay oo bilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalay ayay helayaan. 2017kii mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynaya Somali Airlines, waxa ugu horreeyay weydiiyeen waxay goormuu soo noqon doonaa 6 Oscar. maantaan taagannahay 6 Oscar ugu soo laabtay. Oscar-kii ugu horreeyay waxaan u reserve gareynay waddanka, qayb ka mid ahna Somali Airlines ayaa loo register gareeyay, laakiin runtii shirkadda Hala iyo Freedom waxay ka qayb qaateen soo celinta 6 Oscar, waxayna uga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register gareysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviation-kiisu dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan, ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yiraahdeen waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registration-ki bilaabay oo la aqoonsan yahay isagaan ka qaadanayna. shirkadda Hal diyaaradana diyaaraddii ugu horreysay ma aha ay keenaan, waad ogtihiin, laakiin waxay hakad geliyeen soo gadan iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annagana laga rabay dowlad ahaan aan soo buuxinno si ay diyaarad aan u register garayn karno. markii aan u sheegnay inaan diyaaradaha hadda register garayn karno oo waxyaabihii nalooga baahnaa internationally oo dhan aan la kulannay, ayay diyaarad soo iibsadeen, kuwa kaloo badanna way soo iibsanayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Allah u barakeeyo. waxaan rabaa inaan halkan ka qoro roolka ay runtii ka geysteen
xasan xaaji iyo tiimkiisa AOC-ga qolada la yiraahdo usuta ganacsatada diyaaradaha iyo professor ibi iyo tiimkiisa oo isu shaqo qabto. Laakiin runtii mar kasta u taagan sidii loo hormarin lahaa, sidii loo hormarin lahaa duulimaadka cirka iyo waxyaabaha la xiriira, dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa. Waxaan runtii halkan rabaa inaan aad uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo na siiyey runtii gacan qabasho aad u weyn. Gacantaasi oo sida aniga aan ugu mashquulsanahay wasaaraddan iyo hay-adda duulista rayidka iyo isagana ugu mashquulsan yahay, juhdi badan ayuu geliyey inaan hawada soo celino. Wuxuu la socday step by step meesha aan marayno. Wuxuu ka shaqaynayay intaasi inay noo soo laabato hawada. Markay soo laabatayna, sidii aan regulations u dhisina. Waxaa la sheegay ganacsatada inay lacag badan gelisay in ay diyaarado soo iibsadaan. Dowladda Soomaaliya inaan meeshan soo gaarsiino regulationska qaybta shuruucda inaan soo dhisno, lacag aad u tiro badan ayay ku bixiyaan. Diyaaradda Somali Airlines hadda la sheegay inaan ku bilaabi karnay lacagtaas. Laakiin waxaan door bidnay horta inaan dhisno aasaaskeena oo aan dhisno hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Runtii waa nooga mahadcelinayaa arrintaasna madaxweynaha mar kasta buu taagnaa. Ra-iisul wasaare Roble markii uu yimid, isagana wuxuu na tusay in uu la socday markii horeba uu hore ula socday hay-adda duulista rayidka iyo meesha aan marayno. Haddana ilaa iyo maantadan aan ka wada hadlaynay sidii hore loogu sii wadi lahaa. Oo runtii isagana wax alla waxaan ooga baahannahay kaalmaa iyo wixii isaga ugu gartaba nala garab taagan. Haddana juhdi badan ku bixinaya sidii eerboorada dib loogu dhisi lahaa eerboorada waddanka oo dhan. Waxaan rabaa agaasimayaasha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya uu ka mid yahay Saciid, Cali Jaamac iyo Cabdulle, inaan runtii aan u mahadceliyo ayaan runtii rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo xirfadlayaasha aana maanajarada iyo daraktarada midnaba ahayn ee xirfadooda ku jooga, la-aantoodna aynan marnaba aynan suurageli lahayn. Dhallinyaro yaryar Soomaaliyeed aqoon leh, innagana wixii training ahoon siin karna si ha levelkan aan usoo gaarna aan siinay. Kabtan Burhaan ayaa ka mid ah oo halkan jooga oo la-aantiis runtii ayna marnaba suurogal aynan noqon lahayn in aan maanta 6 Oscar aan soo celino suurogal ma noqon lahayn. Waxaa jooga rag iyo dumar tiro badan. Fadxiyo oo hadda ka mid ah board of directorska ay ka mid tahay gabdhaha iyo gabdho kale oo tiro badan oo aqoon u leh civil aviationka u jooga waddankooda oo ku investigareeya iyagana ay jiraan. Waxaan rabaa inaan runtii aan ku mahadceliyo maamulka eerboorka, maamulka eerboorada kale ee aan isku xirannahay ee waddanka oo dhan. Waxaan halkan ka qirayaa in madaxweynuhu uu ahmiyad ballaaran siinayo sidii eerboorada loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaarahana ee runtii ay arrintaasi ka midaysan yihiin civil aviationka meesha ugu wanaagsan ee lasoo gaari karo ayuu hadda soo gaaray. Qalab ahaan waxaan ka horeynaa waddamada dariska iyo waddamo badan ayaan runtii ka horeynaa dadka liid garaynayaan ku jirnaa. Shuruucdiina maanta ayaa waxaan taagannahay meesha ugu habooneyd oo diyaaradda 6 Oscar ku duulayso Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.